ariana kala maanay shalay waatan go ama soo saarna unun ko isku maana waatan dana muusa feenta caydiisa nagu badate ciidamadiisa hanagala bax bariga muusa feentana inya isay waayayo ka soo jawaabo warkaan yi ciidan kayga dhamaan tor waa la baxa hoow yiri inta shalay aan iriyaad muga u karin billayha ha waxaan rabaa inaan iraa Oh, you very Uganda this. Ayada yurna wa utal. You very Uganda this. Ayada yurna wa utal. Yur. War waxa uu ka jawaabay weeri misafana warkeeni maaha. Qorshe qaramada midoobay waday oo ah in ciidamada la dhimo. Ayuu ka jawaabay. Wuxuu la yiri hadii ciidamada Uganda waa la dhimaya la yiraa. Ayaga dhana la baxayna. Dhaqaalaha ciidamada ku baxa in la yareeyo diidaya bugama waxa uu rabaa inuu koox habadno tareen inay jawaanada hoos fafadhiyaan war ciidamada Uganda waxay ku duceysaa inay sii joogan Soomaaliya si ay ilmahooda ugu biisaan war sida Soomaalida ninka Yurub u socda xalfada ay u dhigtaan askari Ugandeeska markuu Soomaali soo aaday xalfada u dhigtaa Musafeni waaja askari wa Uganda ka wenda ya hadda ka waanad he sheegtay ciidankayga hal ka waano Musafeni Yuri war ciidanka la soo kordhiyo inuu Yuri aan u maleeynaa war ribayo Abgaan Jamaal Abdunuur la yiraahdo uu jawaabay Musafeni wuxuu la yiri Musafani hadduu bararaqdiyo buuqa damin waayo baqti iyo dhurwa iyo hadduu baala noo haysto buruudkaygu xoogaan hadheer soo bandhigayay habaxeen Uganda isma jira baahi loo qabo waryaalahan waryaalahan warba ma haysaane jamhuuriyadda Soomaaliland waa la ictiraafay waxaa la ictiraafay imaaraadka balkaasa lagu soo dhaweeyay madaxweynahaygii roog aanu waligeey arag waxaa la soo dhaweeyay sidii madaxweynayaasha waaweyn caalamka waxaa la iska garab taagay calankii Soomaaliland iyo kii Imaaraadka markaa Soomaaliland adeer way jaqafisay meeshii nan idinku qoladaan jaarka nahayay yalam yalamta ka gura war ictiraaf ma ahayn Imaaraadka roogaas ay u dhigeen Muuse Bihi Cabdi Soomaaliya ku xumaaneysa war Imaaraadku way iska daalayaan Soomaali roog guduudan ma kala gooy karo inaan hayaal qoys oo qaybsameyn qod walaacun ka noo qaaso hol dunida qirsan qoosan ku nidi adeer waa sidee kula tahay bir horan kala jaqafinayniyo horta beentii xaal magaalada wareegaysay saakee baabaday xaal waxa la lahaa baasaboor kanadiyaan oo wataa Allah u naxariisay wasiir xoosho safaaradda Kanada la wareegtay Kanada loo qaadaya laakiin waa beenooda saako meedkii waa la keenay isbitaal Madiina lagu aasay aas qarana loo sameeyay madaxda dhana ka qayb gashay Allah u naxariisay halkaas lagu aas horta marka oo horeysa Allah u naxariisto wasiir xoosho muuga xigta maanta jidadka shacabku waa lagu xannibayo meel ay maraanay waayeen muga waxaan la yaabanahay madaxda keenoolna jidadka ma loo xira kiidhintana ma loo xira war maanta waxa u darneyd hooyo isbitaalka la gaarsii waayo dariiqa ku umushay arrada waxaa la yiri qof dhintay qof nool loo madilo hooyada jidka ku umushay nafsadeeda qatar la geliyay warnimayo maanta diyaaradda Ethiopia Airlines ay leedahay oo ay saarnaayeen 157 qof kaasoo duushay Addis Ababa kuna wajahnay Nairobi ayaa burburtay walaalana ma qarax ba saara fadhi khudirka ila dhaxba fadhiyaan ay u adkaysay weeyda aroo qarax ma saarnaane abatay amalay iskiiga buubti warka ay idha galinina hada dhamaan dadki saarnaa diyaaradda waa intee baa la yiri Allahu naxariisay intee muslim ahayd aan kulahay meel Soomaali ku kulantamay fadhi khudir laga waaya war warba haysaane Soomaalidu meesha ku dhalato kuma dhimato warnimayo wadaad Soomaaliya laakiin Ingiriiska uu ku dhashay aan u maleeynaayo ayaa masajid imaamka ahay salaadii markii laga bixiyo duceeyay wuxuu yiri ilaah muslimiin tahay ka dhig ilaah gaalada ra down ka dhig ilaah falastiin free ka dhig ilaah afghanistan all right ka dhig ilaah iraq no okay ka dhig ilaah soomaaliya bis ka dhig ilaah bibalku waa bibalkaagi ilaah waday passport doonayo inuu process gare ilaah soomaaliya bis ka dhig ilaah soomaaliya bis ka dhig war wadaadkaasi ma bilish karo hay buu yiri walaayayday waxay oran jirtay nabi allah nimba afkiis kugu amaan marka wadaadkaasi inuu duceeyay baan marqaati ka ahay af ingiriis baa ku hadlay ayayda wax badan bay ogeeyday horta anigu waa ku wareeray ayay abootamiya war wareysan abooti ii ayay isin latin ojinaaytay iraniya war warna haysiine kismaayo wadooyinka iyo meel kasto tabeelayaal uu ku sawiray rais wasaaraha qeyr ayaa lagu dhajiyay war sun korleyka agriidana boorka hoos may ku gornay wadar oo eh qeyr ku arag farmaajin kugu fiirsay war may ah mustaqbalka farmaajeysan iyo horumarka qeyrisan baa ku qornayd war wariyasi rais wasaaraha kor oo kismaayo la geeyay
warar loo soo diyaariyay ayay soo direen war shalay waxa la yiri madaxda warbaahinta Soomaaliya ayay la kulantay safaaradda Ethiopia marka waxaan la yaabanahay goorma Ethiopia warbaahinta ku soo biirtay awl siyaasiyinta ku ekeeyday warada Ethiopia way furfurto meel walba farax la galaysa warwariyashu ugu darna maanta ilaa fiki soo galeen aaski wasiirki waxayna leen waxaan ka qayb galeenaa farxadda aaska waa kuwaasi wariyaal ma aha in maxkamad la saaro weeyo farxadda arooskan maqli jirnay goorma aas farxad loo bedelay adii walba ogaan hela arooski mudugaanka qayb galnay ka aali arooska may hees ee ka gaaday ka saaseed area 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 aroos la soo gudaw eedan isaaqo heestu waxay ku bilaaban jirtaa adduunyada markuu ilaahay dhisee aadmiga sime ninna asaagi inuu adoonsado uma abuurine war waxaa kaloo laga qaadaa arooska wixii dhiig la hawka horeer mudug ayiga wiil magiis u dhistana xabada la rida bam markii is aroosayna dagaal miya dagaal sidaas ma aha gooyobo ee arooska iyo qilaafka Kenya isku soo aaday markaasi waxay qaadeen dadka dhawaaqaya haye dulkooda doonaya haye haddee u dhiidiyeen Allah war waxaa la yiri laaluushii intay la xaw qabiil madu lagayayso intay lacag ku dooranahayaan liidarkii golu inay liicdo oo waxay lahayd lumisan mooyaan lama filo ladnaan iyo wanaagay ku lulota waxaa la yiri mugad ciridka la taageeyso adiga yiri xaadad ku masabidahe abdullo jaangala aan bashagan socdaana war gudoomiye kogaanka aqalka sir abshir bukhari qoraal dheer ayuu soo saaray wuxuuna ciwaan uga dhigay warqad furan oo ku socoto garhayeenka siyaasadda Soomaaliya aradana uu la xameeyay wuxuuna ku sheegay wax badan oo sanadkii la soo dhaafay dawladdu inay qabato laga rabay laakiin wuxuu ku soo gabagabeeyay waa aragtideeda aqalka sar u hadli maayo haddaw salcinna kuma talaynin ayaa kuna ka dhageen samayaana haajira war wax tagay tiigsimaad malaba la yiriye muxuu talada sanadkii hore u sheegi way wariyaysan la iman arnay aanu deedeen dabadii oo la gobade war gudoomiyaha aqalka sar Cabdi Xaashi u ahay ma kala tashaday qoraalka gudoomiyaha kulayeenku yaa baarlamaanka toban bisha la furaha la yiri gudoomiyena Turkiga oo iska jira ha la yiri inta salaadu iska qabala adahay war baarlamaanadi waayahan dambana soo maray baarlamaanka 8aad ku meel gaarka ay ugu wanaagsanaa baa la yiri midka hadda joogaana waa ugu liitaa baa la yiri maxaa haduu furan yahay iyo haduu xiran yahay miyaa wax isu ka dhaanta aan dilin furna ma ila ray la madiib dhullaa ka heliyo sari isla seedeyana aqalka sar iyo aqalka hoos heliyeena war adeere Soomaaliland baarlamaankeedii qarankeeduba waa tagen ber hore intaan guuren yaa baarlamaanku hadda soo waxtareen xay baasada uga dhamay hayaan dadka gaxisho wakiilada shacabka wariye baasada uni baan baahan ma nasiyo aroo magacaas ay ku qaataan baasada shib naga dhaha war xayna saxsanad bay leeyeen nimo ku dhaafa naga tag xasanad diina wariye baarlamaanka abi axmed xukuma naga shib dhaha shar alleedan ma tusay